Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay tacadiyo la sheegay in lagula kaco xoolaha, gaar ahaan kuwa la rarto. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jubbaland, Maxamed Nuur Cali Cabdulle, ayaa sheegay in ay ka war heleen in xoolaha, gaar ahaan kuwa la rarto, la siiyo daroogo ama maandooriye. Dhinaca kale, wasiirka oo shir jaraad ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay inaan la arkin xayawaanada la rarayo tan ama culays ka tan badan ciddii lagu arkana aysan ka yeeli doonin. Waxaan soo saarnay guddi ku kooban 6 xubnood oo arintaas ka howlgali doona, baari doonana arinta wixii ka jiro, isla markaasna digniino ayaan soo saarnay oo ku saabsan yani arintaas. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo ku nool deegaanada Jubbaland, waxaan la farayaa inuu ilaaliyo xuquuqda xayawaanaadka meeraanka ah, sida dameeraha la rarto oo kale, lo'da ama dibida la rarto, iyo awrta. Sidoo kale waxaa la farayaa inay ilaaliyaan xayawaanaadka kale oo guri joogta ah, sida eeyaha oo kale iyo bisadaha oo inta badan lagu xadgudbo. Mana u dulqaadanayso wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa arrintaas inay dhacdo. Ciddii lagu arkana waa dembi, waxaana lala tigsan doonaa sharciga, waxayna heli doontaa awaaqib u dhigma dembiga uu galay oo xarig iyo ganaaxba isugu jira. Sidaad la socotaan, xayawaanka keliya ma ahan in la siiyo maandooriye. Waxaa jiri kara xayawaanaadka in afka loo geliyo bir, oo birtii afka loo geliyo oo la qasbo in jirkiisa la dhaawaco qaybo ka mid ah, oo la damqiyo si uu u socdo ama loogu shaqeeyo, in maandooriye la siiyo oo si intii looga talagalay ka badan oo u shaqeeyo. Arintaas waa dembi, waana mamnuuc. Ciddii lagu arka arintaas oo ku dhaqaaqaysana wasaaradda waxay ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon. Marka 200 maadaama uu yahay 100 yani liter ka badan lama saari karo, ama 200 liter fuusto aan dhahno, hal fuusto ka badan lama saari karo. Dibidii sidoo kale 300 ilaa iyo waxa u dhexeeyaan 250, ayagana fuusto iyo bar oo kale in la saaro, ama 300 liter. Cid alaale ciddii arintaas ku xadgudubta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dhirta iyo Daaqa waxay ka qaadi doontaa tallaabo muuqata, mana u dulqaadan doono in xayawaanaadku lagu xadgudbo. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.